musharax Cabdiqaadir Haashi Cali Fiish oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee Soomaaliya 2016 ayaa shir jiraayay ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kaga warbixiyay socdaalka uu ku yimid magaalada Nairobi sidoo kale sheegay inuu booqan doono xiriyaha qaxoontiga ee Dadaab musharaxa ayaa sheegay inuu u koorgali doono guud ahaan ba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasantiin baada meeriyada Carlson TV runtii Nairobi waxaan weyn waxa weeye waxyaabo badan waan ognahay waxaan hadda ku jirnaa qarankii waqti xal kale guur ah siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ka doodayaan mustaqbalka 2016 oo waddanka Soomaaliya lagu jeheen doono sida daraadeed anigu meelo badan tagi doono haddii aan rival maaragtay meesha Nairobi ahayd bal maaragtay raggii wixii dhalinyarada ahaa iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa ee wadiyadii kulli inaan bar wixii wada tashi ah aan wada samayn karno anigu waagii horena u istaagay haddana u taagan inaan waddankayga waxaan u qaban karo aan u qabto waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay maantay nin runtii vision leh ama aragti fog leh iyo aragti gaaban oo u baahan in waddankii iyo dadkiiba lagu hago waxaad moodaa mar walbaba 4 sano cusubba inay timaado ay baxdo iyadoo wax siyaasa ah isbedelin wax horumara dhulka laga gaarin mararka qaarkoodna aada moodaaba inay shacabkii Soomaaliyeed la kala sii fogeynayo sidaas daraaddeed aan arkay inay weli baahi jirto u baahan qaranka iyo dadkiiba inay helaan madax daacada halka baqle halka ku xiran oo ujeeddo weyn leh oo ah in dalkooda dariska iyo waddamada kaleba ay gaarsiiyaan si degdeg ah ayagoo u haya qorsho dhow iyo qorsho fogba marka sidaa daraaddeed kulli wadatashi badan waa dhici doona wixii oo maaragtay aragti ahna waa iska wada kaashan doona anigu maal waa dhowd waxaan sameeyey la magac baxay codka wadaniyiinta Soomaaliyeed ama The Voice of Somali Patriots oo aad iyo aad hadda Facebook iyo social media-da active uga waxaan rajaynayaa insha Allahu in maaragtay ay 2016 ay noqoto waqtigii Soomaaliya isbedelay ujeeddada weyn waxa weeye inaan maaragtay aan arko ragga siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed aan la kaashado rag badan ba halka jooga aan balansanahay inaan maaragtay aan wixii fikrada la soo keeno isgarab orod wax tarmayso kulligeen waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka wax u qabanno wixii talo iyo tusaale aan is dhaafsanno araa hadda waxa jiray oo dhamaaday shir wada tashi ahaa haddana waxaa ka bilaaban doona Kismaayo marka waan jeclahay inaan kaas gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo Kismaayo laakiin muhiimadda waxa weeye in wixii siyaasiyiin ahaa iyo wixii waxgalad ahaa iyo dhalinyarada iyo culimada diinta runtii la wada istaago oo noqon mid maaragtay shaqsi iyo laba shaqsi iyo madaxda taagan kaliya laga sugo qof walba wadani ah inuu codkiisa dhiibto waayo dhulka iyo dadka anagana sugayaan musharax Fiish ayaa wuxuu hore uga mid noqday musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalkaasi Soomaaliya Igla Saalax Cali Carlson TV Nairobi